قل مدوغا ياكو جرتاح على جهوريرا كوحدة هالسونا يا ديبو سورو غال عليسي يدو ماان تخبستي مغالة دا مهيم كاي كرعيل كوحدة ايا هالساني دور بلوت كور عيدن كيدي كو ريجيسي دولة دا فدرال كا يدو مركي دنبان سي اوودة ديگان كلوغة ساري هوغان كي كوحدة مدو اي ديبا جوغا هايين بلسد وان اي شيخ شاكر يم علي محمود ديبو غلابتين ديگان دا قل مدوغ سولا بشدودو وحي اللي حريرتي كقيب قل كسيارة سندات بلسا وحي أبدلين عيدان عرورسي وحي مركي ورشاقين إني ربان إني ديبو باللابان لدقال لنك كوحد على شباب هو ديبو سوحو قيستي تاني مركي أهلسونا كبحد قبلكا بلسا مامل كقل مدوك وحال الشاق إنو هلي أخبار شاقيسا إن عيدان عرورسي أهلسونا إنو حنبار سنياهي دمع سياسة داد إي إني ديبو قبسدان قوبيه يكوري جيان قل مدوك مامل كقل مدوك ayaa dhawaan ciidan dul dhigay deegaanka Bohol oo ay ku sugnayeen ciidamada ay aruuriyaan kooxdu dagaal ayaa shalay ka dhacay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa galmudug ayaa la sheegay in iyagu dagaalka bilaabeen qasaar xoog leh ayaa ka dhashay dagaalkii shalay dhaxmaray kooxda Ahlusunna iyo ciidanka galmudug oo garab ka helay kuwa dawladda federaalka waxa la xaqiijiyay dhimashada in ka badan 10 ruux iya daa wax ka badan 20 qof qaar ka mid ah ciidankii galmudug ee goobta u tagay inay la dagaalamaan Ahlusunna ayaa la xaqiijiyay inay u goosteen dhanka kooxda Ahlusunna taas oo adkaysay dagaalka kooxda Ahlusunna ayaa sidoo kale shalay qabsatay 4 gaari oo laba ka mid ah ahaayeen nooca dagaalka maanta oo Jimcaha ayay kooxda Ahlusunna dagaalaan kula wareegtay magaalada Gurceel waxaa la arkay dadka deegaanka oo si weyn ugu faraxsan soo laabashada kooxdan oo halkaas ka talinaysay muddo ka badan 10 sano sida caadiga ah Gurceel waa magaalo ay wadaadadani ku leeyihiin shacabiyad xoog leh Ahlusunna ayaa hadda wada abaabul iyo ciidan qorasho hor leh kadib markay natiijo hordhac ka gaareen dagaalkii shalay hoggaamiyaha galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa galabta ku laabtay magaalada Dhuusamareeb waxa kale oo la sheegay inay dawladda federaalka u dirtay garab military qorqor iyo hoggaanka Ahlusunna ayaan heshiinin tan iyo waagii uu awood ciidan uga saaray magaalada Dhuusamareeb waxaa loo arkaa inay tahay fursad la dayacay inaan wada hadal iyo dib u heshiisiin lala furin kooxdan oo caqiid ahaan ku fidsan deegaanka waxaa jiray baaqyo hore oo ahaa in laga baaqsado dagaal kuwaas oo aan shaqeynin waxaana mar kale madaxda galmudug iyo kuwa Ahlusunna labadaba loogu baaqay inay wada hadal ku xalliyaan xiisadda taagan beesha degan caasimadda galmudug oo kala dagaalkii hore taageersanayd in Ahlusunna la bixiyo si loo tijaabiyo dawladnimada galmudug oo Dhuusamareeb ku shaqeynaysa ayaan la ogeyn sida uu hadda mowqifkoodu yahay iyo inay xiiso u qabaan galmudug kala taagan iyo Ahlusunna oo mar kale ka talinaysa deegaanka tegista uu Axmed Qorqor tagay magaalada Dhuusamareeb galabta ayaa la filayaa inay jeheysay xiisadda hoggaamiyaha galmudug waxa hortaala inuu dariiq farsamaysan ku maareeyo Ahlusunna oo uu dabacsanaanka u gudbo xilli doorashadkan ama inuu qaato go'aan dagaal oo toos ah kaas oo aan la aqoonin cidda ku adkaan doonta maxay kula taadiga